ilaahay wuxuu garanayaa doonitaanka qalbigaada iyo waxa aad doonayso aad rabtid ayuu si xeel dheer u og yahay ducadani waa duco qiimo badan tijaabi ku dhaqan wad insha Allah ta'ala irsaaqad waasica dambi dhaaf fudayd sahal arrimahaada lagu sahlo wax walba insha Allah ta'ala ka suulimayna ducooyinka kala duwan in aan idin la wadaagayno hadba dhinac anagoo ka istaagayna waxa la sheegaa nin ree ansaareed kamid ahaa in nabiga uu ku yiri nabiga la hadlaya xageed jirtay maalmahan kuma naaragay waad naga maqnayde ninkii baa yiri rasuulka Ilaahay wax la'aan faqri ba meel cidla ay dhigay iyo xanuun igu dheeraaday rasuulka Ilaahay baa yiri kalaam iyo hadal ma ku bara ku sheega hadaa tiraahdid faqriga iyo xanuunka baa la ka tagsiinayo oo Ilaahay ka qaadayo nabiga Ilaahay waxa waan u baahanahay waa midaan meel u fadhiyo wuxuu yiri markaa waa bariisatid ama aad galabaysatid وحاتر هذا لا حول ولا قوة إلا بالله توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا نيكي بايره ذكر قاسي دعاء سنة خريستي صدح maalmood baan wadaybi xanuunka iyo faqriga iyo dhamaan waxaan dareemayo Ilaahay waaga tagsi ma sha Allah marka waa ducaa degdeg ah insha Allah ta'ala albaabadaadana si degdeg kugu furaysa inka ree ansaareeda golihii rasuulka laga waayay rasuulkana wuxuu ahaa sallallahu alayhi wasallam mid asxaabtiisa iyo dadkiisa ka warqaba midka joogay midka maqan uu kala garanaya ninkii buu la kulmay maalintii dambe markaas wuxuu yiri hebelow maalmahan kuma arag maxaad nooga maqnayd markaas rasuulka Ilaahay xanuun igu dheeraaday iyo faqri igu daahayba meel cidla ay dhigay oo aan kaga maqnaaday rasuulka marka wuxuu baray ducadan qiimaha badan iyo dhikrigan qaaliga rasuulka ku yiri aan ku bara aan ku sheego ilaa waa in wax la isbaro wax la isu sheego wax la isku soo gudbiyo faa'iido wadaagay aan ku sheego wiiraan ku baro aan ku soo gudbiyo hadad hadalkan tiraahdid Ilaahay faqriga iyo xanuunka ka qaadayo marka halka waxaan ka fahmaynaa ducadan faqriga Ilaahay waa ku qaadaa xanuunka Ilaahay waa ku qaadaa wax kasta oo qofku dhibsanayna Ilaahay waa ku qaadaa oo Ilaahay meeshu kaga saaraa xanuunka faqriga wax la'aanta walwalka walbahaarka tabar la'aanta qofkii oo khayrka la waafajin ama arihiisa kala daadsan yihiin asagiyo dhanba wixii baa ka kala firiray adduunyadii buu cayrinaya laba isku aadi karila dadkoo dhan baa khilaafay caruurtii baa ka cararay xaaskii baa khilaaftay ninkii baa dhibay noloshii baa ciriiriya waxay haysteen baraka malahan ayagoo dhan baa dhinac ka laalaada daambay ka fooraran oo nolosha ah in ay meel xun ku dhacaan bakhatar ugu jiraan si uu noo badbaadiyo nabiyullaahi Muhammad illa badbaadina loo soo diray ayuu ninka ansaariga noo baray ducadan annaguna ka faa'iideyno wuxuu yiri ducadan hadaad akhrisid hadalkan tiraadid faqri iyo xanuun baa waa ku dhaafayaan ciladahaana waa ka tagayaan naftaadana wax u qabanaysaa ummadana wax u qabanaysaa wuxuu yiri ninkii asagoo farxay indhahana kor u taagay yaa rasuulallahi ii sheeg waa rabaa wallahi nabiga yiri markaad subaxsatid waagu ku baryo galabtiina aad gaaratid labada ganin ee maalintii waxa tiraahdaa la hawla wala quwwata illa billah intaas waxay tilmaamaysaa awood malihi tabarna malihi intuu Ilaahay isiyay mooyaan xeelad malihi xeelad maxaa loo jeedaa dunuubta iyo dambiyada awood aan ooga leexdo ma hayo wala quwwata awood aan wanaaga kula imaadana ma hayo illa billahi Ilaahay inuu isiyo ugu kaalmeeyo mooyaan tawakkaltu waxaan tala saartay arrinkaygana u dhiibto ku aaminay 100% ala alhayy alladhi la yamut allaha nool ee aan dhimanay walhamdulillahi mahadna asaga iskale alladhi allaha soo lam yatakhid waladan ilaha soo an caruur samaysan aan caruur dhalin lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad walam yakul lahu shariikun fil mulk allaha soo la wadaagin lahaanshaha koonka adduunyo aakhiro cida isla wadaag walam yakul lahu waliy min ad-dull tabar darro oga hiilisana aan lahayn oo la talisa Ilaahay asaga madax banaan awood oo dhammaan ku dhameystirantay wakabbirhu takbira Ilaahay weynaysi weynidu u qalmo inta dambe waa aayad fi suurati al-Isra ugu dambays ninkii wuxuu yiri ama ninkii ree ansaaray saxaabiga wuxuu yiri wallahi hadalkan baan iri buu yiri waliba 3 maalmood ayaan waday buu yiri markii dambana faqriga iyo xanuunka Allah waa iga qaaday buu yiri alxamdulillah dhammaantiin marka waxa tiraahdaan ana naftayda ka bilaabaya la hawla wala quwwata illa billah tawakkaltu ala al-hayy alladhi la yamut والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا إناد كفائدين بان فيليا دعاء ستاج يدرد حرطان كدكت إلهي دينكيس بارك الله فيكم